بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة الملك الدنيا تعالى ذاك جوكتان ومركلة إيو برنامج كيني لما قاعد بحية أرلية مانتا وننت بدن كفاق الرمها دقنك ديقانك إيو دقنك دقن كبو دمضة إتوبيا سوماليا سوماليلان جبوتي إيو دمان بلشويكا رجالكا أما كحيرا مانتا برنامج كينا وحا إنوغو مرتيا مضح سرع وكترسن هالدوركا بلشدا قد بورسي وكالو جوغو ودمكا لكتسن كو waxaan ku bilaabayaa Amal Haaji Ahmed Misan oo ah wakiilaha arrimaha haweenka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo joogto magaalada Boorama. Saad waxa kale oo qayb ka ah xilibaan Saad Cabdi Faarax Abraar oo iyadana ah xilibaan duud ka tirsan xilibanada waddanka Norway imikana hawl shaqo u joogta dalka Turkiga. Sidoo kale waxa qayb ka ah barnaamijka Senator ama Senator Deeqa Hassan Hussein oo ka tirsan xilibanada aqalka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya. Intaa kadib barnaamijku waxaan ku soo dhawayn doonaa darka Marwa Amal xaaladda dalka uu marayo ama deegaanka aad joogtid adoo soo koobayo soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan bulshooyinka daawanaysa barnaamijkan iyo ka qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام. وحنا عندنا توقف أحسن هاي نادي جوسو على السنتان كقريب قال كبرنامج كان هالوين هالك أي مريان هولها أرليو. ونهانتي إن على وحنا هاي لتليه مدحوينا عرما هوين كجمهورية الصومالية. جمهورية ده كنا ولا هاي دقين هاي كتر سنة هاي كم إذا هاي بان هاي. إن هذا نقول هان عن دي بقول نقطة قبل كي أوضل آد يأدبو إن قبل كي هو ناكسين هاي نمعوينك إلهي برواقوينك هنا أدب إنه قد إين إلهي من تخاوه ومهد نقينا قدها نبتقلي هذا قبلك آدي آدب هو ناكسنت هاي وحنا كلمتها ونبتقلي هذا سومالي لان وحا إلهي لو قمهد نقايا دلكي يو ضدكي باي حيستان هدي إلهي بيذنك إلهي بيشان مي إيان كوشب نكو بيسو دون كيدا وحكا قبسو مدونا دمان قبلو دو سومالي لان دور شوي اسكوستت كان oo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka sidaad ogsoon tiin ba baarlamaanka Soomaaliland uu muddo dhaafay 15 sano ka badan markii aan dooranay 2005 ki up to now ay baarlamaanku fadhiyaan marka waxa Ilaahay mahadiyay in imka baarlamaanka la bedeli doono oo 13 May insha Allah si nabadgelyo ay inuu Ilaahay noogu fido ayaan ka rajaynayaa Ilaahay idinkii een golaha deegaankuna isaga laftirkiisu kama yareysto muddo ilaa iyo 7 sano meelaha ku dhow yihiin een run ahaantiyadana doorashadaasi ba ayun ba wax imika taagan een gobolkii ka jirta dadkuna si habsami ay u socdaan dadka la dooranaya hadii aan isul taago gobolkii maanta sanadkan la dooranaya waa dad aad u fara badan aad buu fara badan yihiin een doorashadu kana xaqiiqadii weli nima soo marin waa doorasho isku sidkan oo baarlamaanka iyo deegaanka laba jeer loo codeynayo een wax soo baxaya hadii Ilaahay galeeyahay golaha deegaanka degmooyinka gobolka Awdal 4 go degmo gobolka Awdal uu ka tirsan yahay iyo guud ahaan dadka oo dhanba mar hadda Awdal ahaan oo wax iga weydiiseen iyo baarlamaankii oo een tiradooda ay noqonayso 13 baarlamaan ay noqonayso insha Allah bismillaah kariim dadka gobolka oo sharaxan markaas sida uu indhayo meesha doonayaan ma ka soo baxaan xisbiga aanu ka tirsanahay kulmiyaha ka soo baxaan xisbiyada qaranka kale wadan iyo ciidaha ka soo baxaan xaqiiqadii way ku jiraan dhalinyaro maanta la oran karo reer awdal way ku matali karaan baarlamaanka een Soomaali la xeer awdal way ku matali karaan way ku jiraan dhalinyaro aqoonyahan ku jira dhalinyaro codkoodu aad u dheeryahay baa ku jira dhalinyaro waxyaabihii ay gobolku u baxnaayeen ka dhex oran kara baarlamaanka Soomaaliland baa ku jira marka hawshaan imka mashruuca ku lahaa intaas uu weeyaan waqtigii la iswacyi gelinayna xaqiiqadii way dhaaftay waan in iyo meeshisa ka dirir haddii ay dhici lahayd in mar hore inta la wadashada loodan lahaa maanta haddaynu reer awdan nahay immiso qofo baarlamaanka aynu ku guusno oo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa halka inagu matali kara hadii loo dhalaa wax fiican bay halay laakiin ma dhicin een dhicid walba cid bay tahay cid walba waxa jecelshay cid ay keentay inay guuleysato
أنا وكيف قول استبع واحد تشيني نا أنا ضد وناكسن وقبل كا يضل كم تل كرين نقطة مرة تشيني نا إن شاء الله بسم الله كريم قولها ديجان كان واحد تشيني نا أنا يكسر بحان قولوا يا ديجان أو أما يركي ما يركحين كمان دقمة هو جامين يا أي نقطة كوا تاريخ تجا إن رنتي حقيقة الدولة دي هو سساري هند الدولة دي دحية الدولة دي هوسة ومضنا وحي مر والبكسوب بلا من تهوى الدولة دي هوسة الدولة دي هوسة أنا دعوة تضل في لسيس إيه قبل كل لسيس إيه مجالوي كي لسيسة ما كان واحد رجيني عيقا نين إنه وصل بحدونان إنه مكر أصو قاضو إنتي كو كالسو قارسيين يكونا كسي بلا بكنا بضيا قدهان إنتا صور بحنتي قبل إنتا صور بحنتي قبل أدباد ما صلت هاي وان كوكوشون نقول دونا إما كان حلبان سعاد هيا نويريا حلبان سعاد een su'aashan waxay oranaysaa ummada arliya ama bulshada gadabursi sidee ula jaanqaadi karaan ummadaha ama bulshooyinka ay jaarka yihiin wax badan baa dadka ka dhaxeeya hadana waxba waxa la geel jiray geel waa jirta hadana way kala jirta sidee ula jaanqaadi karaan ayaad is leedahay sida ugu habboon soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamma waxaan salaamayaa in arliyo tv iyo faisal wad mahadsantahay chaaniskan hadna siisay een walaashay amal wa salaamaya weena mahadsan tahay warbixinta qiimaha iyo qaay halay nasiisay sanatradeeda qaaliga deeqa barasho wanaagsan waan ku salaamaya inaadeer wa mihiim meel mihiimad ku jirtaa ma sha Allah tabarakallah waxa weey in waxa su'aashaad iyo dan u soo noqdo in badan baan horta anigu isku hawlay hadii jeerna waan ku hawlanahay su'aasha hadda aad weydiisay naftirkeeda jawaabteedii waxa weeyaan waxa loola jeedaynu dhinac ka raaci karnaa dadkeena dhinac ka raaci karnaa marka aan inaga oo in arliya halka ilaahay ina dhigay deegaanada ilaahay ina dhigay ku beeran haday tahay kilinka haday tahay gobolada awdaliye salal haday tahay somaliland haday tahay soomaaliyaba waxa weeyaan waxaan ula jaan qaadi karnaa geel jira geela uu wada jirtaa uuna kala jirtaa baa la yiri ummadaha inala degani de meel walba way ku jiraan iyagoo midaysan bayna ku jiraan imika amal bay no muujisay arrimihii gobolka khayr la hasiye in ay maxay ahayd ay fiicnaan lahayd kelmadii walaashay amal baban day jawaabtii baa halkaas ay ku jirtaa inay fiicnaan lahayd marka doorasho la galayo ama Soomaaliland ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqoto amma Djibouti ha noqoto ama kelinkaba ha noqote inta la wada fariisto oo dadkii in gada buursi ee ay dani ka dhaxayse ee wada dhashay intay wada fariistaan mutaallinkeena iyo sheekheena iyo dhalinyaradeena haween iyo wiilba iyo aqiladeena sharafta badan inta la wada fariisto in la soo xulo wariya wax inooga qaban karaya oo baarlamaanka aan geynaayo inooga qaban karaya in kaalintii gobolka laba gobolada soo buuxinayo oo halka ka dhaxadlaya yaa u qalma oo geynaa in laga wada hadlo ayaa muhiim ah in golaha deegaanka markay noqoto in aan tolo ayay u la keeninayo hebel ba iska leeyo qabiil hebel ba fadhiisanayo meesha iska leh la keeno xildhibaano deegaanka u dhashay u damqanaya magaalada quruxda badan la ilaahay ina siiyay qashinka iyo usgaga ka guri kara cashuurta masaakiinta laga qaado ee albaabada laga goosanayo in gelin kara oo tusi kara in maxay ahayd in ay wax ugu qabtaan waayo marka waan wada ognahay wadamadan qurbaha dadkeena jooga labadeenno waliba adigoo ingiriiska jooga iyo anigoo Norway oo xildhibaan Norway aqoon badan u leh siyaasadda adduunyada hore u martay in oo golaha deegaanka iyo gobolkaba ah ay gobolka ugu weyn Norway ee caasimadda ku wareegsan tahay baan xildhibaanka ahay iyo degmada aan anigu deganahay de la yuguma soo dooranin in maxay ahayd Suud waa qabiilke iyo Booramay ka timi iyo Awdal bay ka timi la yuguma soo dooran waxa la igu soo doortay doorashada xisbiga anigu aan ka tirsanahay waa xisbiga deegaanka xaalufinta ilaalinta deegaanka weeyaan Norway markii la isoo dooranayay number 1 cusubna xisbi cusubaan oo 3 sano gabgayaguba jirna han jirne 1 iyo 2 iyo 3 baan ahay anigu 3 baan ahaa halka 1 ka waxa noo ahaa oo noo noqon laha mayor
islaan afar iyo toddobaatan jir ah oo norwijia waxa ku xigay inaan dhalinyara oo dhalinyarta ka socday ururka dhalinyarada ka socday oo kaalinta labaad ahaa aniguna waxaan ka socday deegaanka qaybta immigrantka ama qaxootigan ka socday maadaama qaxootiga dadkii ugu soo horreeyay ay 300 sano deganahay norway 300 sano deganahay marka waxa weeyaan ujeedada iyada iyo goolka iyagu wuxuu ahaa marka uu horeeyay in labada soo saari karno kumuunka iyagu maadaama uu yar yahay labadii qof ee soo baxay waxaan ugu talagalay in ka xisbiga dhalinyarta hoggaaminaya gudoomiyaha qaybta dhalinyarta iyo islaanta anaga noo noqonaysa maayarka marka ana soo baxay in kiba haray yarkii yaraa uu carooday uu naga baxay ba oo kaga baxay xisbigiiba uu kaga baxay magaaladii uu ku guuray sababta ay ku soo baxayna waxa weeyaan deegaano miskiin oo qaxooti oo shantad sitaan norway galay waxa weeyaan community ay dadka adna degan tahay anigu asalkayga Soomaaliyan nurse baan ahay oo police aan ahay norwayna wasaaradda caafimaadkan ka shaqeeya marka laakiin haddana deegaanka sidaad u degan tahay waliba hawlaha ma iska wuxu qabso uga qayb gasho ayaa lagu dooranaya iyo isbitaalka aad ka shaqeyso dadkan magaalada degan waalidintoodii baa ku jiro maalin walba ku imanaya ma ahayn in maxay ahay sambuuse soo samee shaah Soomaali soo samee dharkii hidiyey dhaqankii awda laga lahaa soo samee maalinta calanka ee maxay ahay Norway waxyaabaha saa lagu baranaya marka waxa weeyaan ma aha in sidan isku mid uu noqon karno waxa weey marka aan u baraarugno wali heerka maynu gaarin waa ta walaashay inoo sheegtay laakiin wax niyadu ay kuugu dagaysaa oo imika amaal ka helay hadalkeed oo labaad dhalinyarta imika soo baxaysa ilaahay ha soo saaro ha guuleystaan waa dhalinyar gobolka in baahidiisi wax ka tari kara waa sax weeyaan waan ku soo noqon waad mahadsantiin halmaleen iyo jawaabta halkaas ku jirtaa wayahay waad maasantahay imikan waxaan u yeerayaa senator Deeqa Xuseen Xasan oo joogta magaalada Muqdisho oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare senator soo dhawow adiguna bal aragtidaada sida ummadan arliya ama ummadan gudbursi ee olan jaan qaadi karayaan dadka ay jaalka yihiin maadaama aad federaalkii joogto wax badan aad la socoto bal soo dhawow adiguna bismillaahirrahmaanirrahiim waa ka xumahay waa uu ka go'ay senator Deeqa waa uu ka go'ay waxaan ku soo wareejinayaa intay soo noqonaysaa insha Allah wana sii wadi amal baan ku soo noqon doonaa amal waxaad sheegtay in dhalinyaro badan oo mahigaan ka badan oo waxtar leh ay gobolka ka soo jeeda gabile iyo awdal iyo salalba inay doorkan ay qayb ka yihiin xilibanada la filayo dhalinyaradaasi runtii qaarkood way hadleen qaar way ismuujiyeen qaarna wali waxa laga yaabaa inaysan wali hadlin ma jiraan marka waxyaabo idin ka wada dhaxeeyo maadaama saddex xisbi ku kala jirtaan waxyaabo dan guud oo idin ka wada dhaxeeyo miyay jirtaa imika ahaan dinta guud ee naga wada dhaxaysa waxa weeyaan sidii gobolka iyo dalka kor loogu qaadi karo waa inta al marali oo marwa amal soo noqotay senator Deeqa okay ku soco raali ahada aad uma santiin oo dhamaan in gabdha walaalaha qaaligaana wa salaamaya amal iyo sucaad aad ugu faraxsanahay caawa in aan ka mid noqdo teamkood maasha Allah runtii amal warbixin dheer iyo nasiisay oo jawaabti meeshaan ay ka soo bixi karto Muqdisho xitaa saas way ka taagan tahay oo ma jirto wax isku xirki bulshada ma jiro marka adiga haddaadan isku xirneen bulshadii kugu harisneyd ama ha noqoto kuwa Muqdisho aan kula noolnahay ama ha noqoto kuwa Kililka ama ha noqoto kuwa Waqooyi lama jaan qaadi kartid haddaanad unitygii aadan haysanin number 1 waxa ah oo muhiimadda ah isku xirnaashii bulshada horta in la abuuro isku xirnaashaha bulshada in la abuuro waxay keeni kartaa marka inaad challenge gareysid bulshada shadi kale ee hareer ahayd siyaasad ahaan haday noqon lahayd haday dhaqaale ahaan noqon lahayd haday horumarkii ka noqon lahayd gobolka la abuuraa taasna waxa lagu keeni karaa in wacyiga bulshada la dhiso oo loo dhiso si competitional ah in dad ay la tartamayaan ay ku hareereysiin in loo baahan yahay in wax walba ay horumariyaan isku filnaansho bulshada la gaaro taasna waxa lagu gaari karaa in la helo horta unitygi meesha uu ka baqan yahay cid abuuri lahaydna maanta kuma baraarugsana oo maanta hoggaamiyaashii hadday noqon lahayd
kuwi dhaqanka iyo kuwi kalaba hadeen noqon leed wax u soo jeeda maanta inay bulshadii mideeyaan ma jirto. Marka number one waxa ah oo muhiimadda ugu weyn ah si aad bulshooyinka kale u jaalin garaysid waa number one inaad heshid maxay ahayd unity inaad heshid. Haddaan dhankan Muqdisho aan ku cabiro hadda anaga laftirkayga doorashada nagu soo socota baarlamaanka Muqdisho waxaan ku leenahay 9 golaha oo shacabka iyo aqalka sare oo 2 golaha shacabka imisad ku leenahay 9 waa halka caashikoos ku jirta soomaa baarlamaanka hay'ad adigu waxaad ku jirtaa aqalka sare imisaan ku leenahay 2 aniga wiil adiga wiil kaliya 2 kaliya haa gobolada awood loo yeesare okay haye ka soo marka haye marka doorashadaas waxa tartamay waa isla dhalinyarahan tay noqotay dad waaweyn ba qaar dibadda nooga yimid qaar gobolada waqooyi ka yimid iyo qaar hore u sii joogay ma jiro cid leh maanta ya meesha naga saari kara oo sameyn kara hawshan cid leh oo maanta u taagan inay mideeyso ay tiraa war hebelo adigu maanta tartamina joog ama hebelo adigu tartan cid leh ma jirto. Marka ilaa taas la helo sidii ay Amaan walaashay sheegtay lama helayo quality. Intaada ka bixin aan Amaan u gureegin adigu maadaama aad aqalka sare ka tirsan tahay ma isku daydeen bal inaad idigu laftiina bulshada Muqdisho idin la joogta aad shirar u qabataan ood wacyigelisaan oo midnimada qiimaha leedahay aad tustaan. Aad umahadsan tahay Faisal. Markaad siyaasi tahay isku keenidii iyo arrimihii bulshada waxaa ku fiican odayaasha dhaqanka. Intaanan soo gelin iyo markaan soo galay bilowgeediiba waa isku day, laakiin waxyaabaha jira waxay tahay tartankii kuraasta horta islamaba lihiinba qayb qayba u kala leenahay qayb qaybtii loo kala lahaa iyaga laftirkoodii waxa u baahan horta marka hore in qayb qayb loo soo dhiso. Qayb qayb marka loo soo dhiso ani marka ma samayn karo, anigu sataran ahay ma samayn karo qayb qaybtii, waayo adigoon aasaaskii samaynin ma gelitid inaad guud ahaan isku keentid. Marka hore waa inaad beeska ka soo dhigtaa oo iyagoo dhisan aad dib la isugu keenaa. Taas ani waxay igala fiicnaatay in odayadii lagu dhiirigeliyo oo lagu baraarujiyo oo la yiraahdo idinku sameeya, waa samaynay laakiin ilaa hadda wax ka hirgalay ma laha, waayo anaga nambarkeen hadda wax la eega oo male sida Amaan hadda sheegaysay waqooyi galbeed oo meesha ay u badan yihiin ay awdal iyo salali u badnaayeen wax maanta isku daya isku keena ma laha. Anaga marka cilada meel ay ka jirto ma garanayno, laakiin weli cidnamaba jaalanji garayn karno. Su-aasha ay weydiisa hadda usoo noqdo bulshada haddaanay mideysan lama jaalanji garayn karo bulshooyinka kale, waayo haddaa mideysantaha waxay keenaysaa isku filaansho deegaan iyo mid bulshay keenaysaa. Haddaa isku filnaati marka cid walba waa jaalanji garayn kartaa. Waayahay waan kugu soo noqon doonaa Senator Deeqa. Amaan baan imika u yeerayaa Marwa. Amaan, sidaan ku weydiiyey su-aashaydii hore waxay ahayd maadaama aad xisbiya kala duwan ku jirtaan, dhalinyaro badan oo aad sheegtay oo waxtar lana ay joogaan, wax xiriir ah oo danta gobolka ah miyay jirtaa? Maasha allah, horta xisbiya badan baa lagu kala jiraa doorashadan imika soo dhacaysa. Xisbiyadu dadku xisbiyada way kasoo baxayaan, meesha ay doonaan baa kasoo baxaan, xisbiga ay doonaan baa kasoo baxaan, laakiin wixii loo soo baxaya waa gobolkii awda. Haddii ay kasoo baxaan xisbiga xaakimka, haddii kasoo baxaan xisbiyada mucaaradka, marka ay soo wada baxaan, intii baarlamaan usoo baxdaana gobolku ma usoo baxday, intii deegaan usoo baxdaana waxay usoo baxdeen degmadii Boorama ama Saylaa ama Baki ama Lughaya, intaasay usoo wada baxayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mar haddii maanta ay tartankii ay ku jiraan oo ay soo baxayaan, marka ay soo baxaan ee ay dibadda yimaadaan waxa weeyaan waa janis kaloo bannaan moogta, janis kaloo bannaan weeyaan oo bulshada gobolka ku nool tashan karto oo odhan karto haddaynu nahay golihii deegaanka daragaas inoo soo baxay, iyaynu gobolkii ku aaminaa, iyaynu degmadii Boorama ku aaminaa, een isleenahay hebel aqoonteedigu leeyahay, kartideedigu leeyahay, isku kaashihii dadku yahay, iyaynu ku aaminaa oo dumar iyo rag iyo cuqaal iyo culimaba in laga tashado weeyaan. Ilaan dadkii soo wada baxay waa la garanayaa, sidaas oo kale Bakii oo kale, sidaas oo kale
sidii loo kala sidaa lug haya sidaa yaa degmadii wax ka qabanaya in marka labaad la isweydiiyo ayaa meesha mudan oo taala haddii de maskax saliimi ay jirto markaanu qofkii laisleeyahay gobolkiibu wax ka qabanaya in magaaladii maayar degmadii maayar looga dhigo ayaa aniga xaqiiqo wanaagsan taasina waxay saaran tahay sida ay u sheegtay deeqa odayada dhaqanka culimaawdiinka iyo siyaasiyiinta beela hogaaminaya gobolka awdal hormuudka oo ah in arrinkaa ka wada tashadaan waayo waa dan guud oo gobolkiya markaasi intaas haddii isku yimaadaan ay ka wada tashadaan oo yidhaahdaan aynu hebel maanta saarno kartidiisa iyo aqoontiisa aynu ku saarno waxaa laga yaabaa inay wax hagaagaan laakiin hadday noqoto ha la isdoorto golihii baarlamaanku markaysa soo doortaan reerka reer ka badan aynu inagoo reer hebel hebel aan soo saarno de waxay la tahay inay wuxuun sii xumaanayaan baan u malaynayaa waayo golaha deegaanka si aan ognahay waxa ka shaqeeya uun maayarka iyo maayar ku-xigeenka inta kale maalinta ama wax la ridayo ama wax la dhisayo uunbay yimaadaan asi waxaan odhan lahaa iyaguna in lagu boorigiyo inay isku duubni u shaqeeyaan waayo mar hadday ay noqdaan dad isku duuban oo unitya oo 13 kuba ay yidhaahdaan dalka iyo degmada iyo gobolkan ka shaqeynayna waxaa laga yaabaa inay wax badan qabsoomi lahaayeen laakiin waa in la hadlaa waa in dalka laga hadlaa waa in dibadda laga hadlaa waa in dee lasoo qeeliyaa oo laydhaa mar haddii baarlamaan cusubi imanayo bal waa in lagu dadaalaa in maanta kuwa wax qabta la keeno oo lasoo bushka gobolka bini aadanka wuxuun buu ka bedelaa saasaan anugu ayaan aaminsan oon ku talin lahaa haddii ilaahay beedinka galay waayahay waayahay kugu soo noqon doonaa iminkana xildhibaan sacaad baan u yeerayaa xildhibaan sacaad inta badan siyaasiyiinta goboladaas kasoo jeeda waa la dhaliilaa midnimada bulshadaasi inta badan waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta ka mas-uul ah in dadka la kala saaro oo la kala fariisiyo oo loo kala warramo dadka noocaas ah waa dad tiro yar bulshada inta wanaagga jecel oo horusocodka jecel baa ka badan sideed isleedahay waa looga guuleysan karaa inta bulshada kala qaybinaysa soo dhawow waad mahadsan tahay waxaa looga guuleysan karaa in horta niman dadku politicalku asalkiisaba dee adduunka meel kastuu joogaba waxa weeyaan markaa campaign lagu jiro waxna lagu campaign garaynayo iyo marka in runtu timaado ee la kala baxo way kala duwan tahay marka lagu campaign garaynayo dee waxa weeyaan waxa weeyaan dee waa qolo qof walba halkuu cod inuu ka helo doonayo iyuu marayaa marka waxa weeyaan waxa looga baahan yahay politicalka inoogu ama wasiiradeenna ha noqdaan ina metela ama ha noqdaan maxay ahayd xildhibaanada golaha baarlamanka inagu metela ama haba ahaadaan kuwa golaha deegaanka inagu metela waxay loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii bulshada kusoo dooratay adigu meesha ismaad keenin waxaa kusoo doortay dad baa kusoo doortay dadka kusoo doortay mas-uuliyad bay kuu dhiibeen mas-uuliyadduna nin xil qaadi eed qaad baydho way culus tahay marka waxa weeyaan in aad bulshadii ilaahay ka cabsato ummad muslima aynu nahay inaad ilaahay ka cabsato in bulshadii kusoo dooratay waajibkii ay kugu soo dooratay aad waajibkii u celiso waa sida iminka amaal inoo sheegtay in hadday jirto marka doorashadu dhammaato ee la kala miirmo iminka campaignki baa lagu jiraa xumadaha campaignku iska hawl badanta adduunka meel kastoo la joogaba afrikana warkeedabadaa sidaasaaba dee inagu wanaagsan nahayba marka somalilan la eego anigu gudoomiyaha garabka haweenka xusbiga wadani baan ahay norway oo taa laftirkeeda halkaas ka ahay siyaasadda somalilanna aad baan ula socdaa marka waxa weeyaan qolya qofka soo baxa ee mas-uulka ah waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa u damqado ilaaha weyne waaxidkii wuxuu ina siiyey xeeb dheer oo aada u dheer oo wax walba ka buuxo buurihiiba dahabku ka buuxaa ood ummad kale ka faa'iidaysanaysaa maxay ahayd ma ahine etoobiya jidka aan deganahay dadkeenu degan yahay 90 million ayaan afaafkeedii deganahay albaabkii laga gelayay deganahay cid aanaad ilaahay ahayn oon u baahanay inagu ma jirto warka waxa weeye dhaliisha aan isdhaliilayno anigu horta dhaliisha dadka ka hela mayhi waayo
dhalayshu waxbay burburisaa qofka way baabisaa siyaasina ma dhalayli karo oday dhaqaneedna ma dhalayli karo haweena ma dhalayli karo dhalinyarna ma dhalayli karo dhalaysha waan wada leenahay dhammaanti waxaynu wada leenahay tusaale haddaynu soo qaadano waxaa jirtay dekedda lug haya ayaa la yidhi waa la samaynaya anoo norway degan suuled shirka la nagu qabanayay stockholm iyo maalmo waan tegi jiray halkaasaan ka traffic garan jiray sagaal saacadood baan sii traffic garan jiray intaan gurigayga ka tago bal in aan helo deked aan halkaa wax kala soo degno oo lug haya halkay ku kala baabaaday ilaahay baa og ilaahay baa og aamina cilmi faridwaati noo timiday aanu kusoo dhaweynay norway yacnihii ididiilo waxaan qof kasta oo tolka ah oo noo yimaado waxbaan qabanayaa yidhaahdo waxaan jecellahay inaan anugu jecelahay inaan garab joogsano oon garabkiisa noqono oon iskaashano waxaan kaga bixi karnaa inagoona siyaasigeenana dhaliilin in maxay ahayd oday dhaqaneedkeenana dhaliilin inaguna isdhaliiline aan isgarab wada taagnaano oon iswada kaashano gamca wada jir bay wax ku gooyaane sidii dalkeenna iyo dadkeenna aan wax ugu qaban lahayn ee khayraadkeenna ula soo bixi lahayn aan falankeeda qabanno waxa weeye qofka politishankii meeshuu doonaha ka sharaxnaado somalilan ha ka sharaxnaado maxay kilinka ha ka shanaado jabuuti ha ka shanaado xamar ha ka shanaado xamar sanatarada jooga iyo maxay ahayd xildhibaanada jooga xamar ee reer somalilan somalilan baa nahay baynaan laabtay tumaan halkaasay dadkooda uga doodaan sanatarada iyo xildhibaanada inoo jooga xamar qof keli haata ayaan ka maqlay anugu maalin keli haata waa caashi maxamed cumar waxaasaan iminka deeqa u weydiinayay moogtaa siday ugu kala jiraan baanan la socon bay ahayd laakiin caashe maxamuud cumar oo mar soo hadal qaataan garanaya mar keli haata hal mar markaasina waxa ahayd baan u malaynayaa markii duufaanadu dhaceen waxa weeyaan qof kastiba meeshuu ku jiro waa inuu gobolkiisa doodo aanu markaan xildhibaan norway ka ah waa waxaanba u sheegaa inaan ma somalilan hargeysad ka timi bay ku yidhaha kama iman baan ku yidhaa anugu hargeysa somalilan waan ka imid laakiin hargeysad kama imid gobolka awdal baan ka imid north west somaliyan ka imid waan baraa boor maan baraa gaaraagu maata meel laydhaan ku dhashay baan u sheegaa ethiopia gudaheediya waxa weeyaan maxaan uga xishoonaa inagu ummadda kale kama xishootee waayo inagu aan u qarinaa oon u aasnaa oo inay keenna bolitishankee baarlamanka fadhiya laba jeer markuu awdal hadal qaado cisho dambe loo waayo ushiiqa sidii xoorka waayo ka xamar jooga ee baarlamanka xamari noogu jira una awdal u odhanayn unoo salal u odhanayn un xeebaheena odhanayn doonyo hala keeno intaasaa mucaawimaa la bixiyaa turkoo ku keenay waayo inaka maxay ahayd wasiirka hargeysa jooga uu hargeysa una uga hadli karay inuuna gobolkiisa u sheeganay waayo su-aashu waxa weeyaan inaka boloticalka ee laga soo doorto gobollada salal iyo awdal ama baarlamanka ha ku jiro ama ha ku jiro maxay ahayd wasiir ha noqdee wuxuu haystaa jagada inaa hargeysa laga siiyey lagama siiyey gobol baa lagaa soo doortay somalilan haddayna gobolka awdal iyo salal ku jirin somalilan ma noqonayso beenyaa laysku sheegay wax anugu haddaan isxaqiro oon qof inaan baryayo u haysto markaasaa qofkaasi dee weligaaba inaad baryayso ku haystaa ma baryayaanu somalilan ilaahay baa iga dhigay somalilan xudunteedii baan ahay meeshii ugu wanaagsanayd baan ka deganahay innagaa degaanka ah innagaa somalilanta maanta la hadhsanayo dhidibada u aasnay oo maalkeennii iyo caqligeenniiba ku bixinay oo ku bixinay oo iskuolka sheekh cali jawar intii la fadhiyay waan wada ognahay waxa weeyaan ha iska daayaan boloticalka ree awdal markay hargeysa tegaane laba cisho u hadlo midi inuu hadhow dhuunto ha iska daayo dad baa soo doortay gobolkaasaana lagaa soo doortay maalinta doorashadana halkaa bahaligodkeeday kugu jeedataa waa kaadee awdal u layska soo wada sharaxayo anugu waxaan hayaa qaar reer awdala oo ka lahaa hargeysay burca dhexdooda anugu kama iman gobolka awdal maantana awdal iska soo sharaxa waxa weeya meesha dooni ka kaalay gobolka awdal maadaamaad samaroon tahay gobolka awdal iyo selal baad u dhalatay haddaad somalilan tahay halkaasaa lagaa soo doortay haddaad dowladda soomaaliya ku jirtina ama oday ha kusoo doorto ama ciddii rabta kusoo doorate waxaad u joogtaa gobolka awdal iyo selal iyo magaca samaroon baad ku joogtaa gadibursi wayahay aad baad umaadsan tahay gabagabadii waan kusii saqaynaa amaal baan u yeerayaa iminka amaal gabagabadiigaraalihadawaanigu yar badiye waa dhib maleh waxaan doonayna wax kaa weydiiyo runtii waa sax xumadda iyo waxa iminka socda kambaynka iyo arrimaha ma gelayno guud ahaan baaqa aad u direyso bulshadaas
halka degan ee walaalada ah ee amaad kala fakartihiin amaad kala xisbitiin baa qaad u diraysa muxuu yahay maal soo dhawow bismi illahi raxmaan raxiim horta waa mahadsantihiin waa sida ay sacaadi sheegtay dee qofna gidaar kama soo kicina nin walba gobol unbuu ka yimiday waana xaqiiqo dadku marka ay isku yimaadaan wadanna waxa noqdo gobollo isku yimiday gobolladuna mid walba dee nation baa ka yimiday waa sida ay sacaadi sheegtay waan ku raacsanahay inaa cid kasta oo gobolka awdal ka tirsan wixii horumara in gobolka loo sinaado laga wada fikiro lagu loona dadaalo haddaanu noqdo su-aashaadi weydiisay anigu waxaan odhan lahaa maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay nabadgeliyo markuu inoogu dhameeyo arrinkaasi baarlamaanka horeba sidaas waan usoo idhi waxaan odhan lahaa bal arrinkaasi maalinta uu dhammaado ee ay soo baxaan baarlamaanka iyo golaha deegaanku maalinta ay soo baxaan arrinkaasi waa inta la isugu noqdaa intaan maayarada gobolo degmooyinka aan la dooran inta tala la isugu noqdo siyaasiyiinta somalilan joogta oday dhaqameedyada culimaau diinka baaqaas anigu u diri lahaa oo la doortaa qof laleeyahay qofkaasi manfac iyo manaafacaad ayuu leeyahay waayo dowladda dhexe saddex iyo tobanka qof ee la doortay unbaa iyagu isdooranayo qofkay doonayaan la soo baxaya uma malaynaya inay dowladda dhexe ku xiriiriyeyso odhanayso anagu kaasaan doonaynaa kaasi hanala shaqeeya inay odhanayso uma malaynayo marka waxaan odhan lahaa bal maayara maanta gobolkii wuxuu tar u leh haddii ilahay biidankayga leeyahay ha laga tashado marka ay soo baxaan ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo arrinkaas jaaniska keliya ayay inoo hadho inoo bannaan ha laysugu wada tago hana noogu soo dhiirigeliya ayaan odhan lahaa waan iswada ognahay waan garanaynaa dadkani weeyaan hebel iyo hebel xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel baynu garanaynaa marka haddii uu kaan marka aynu dooranay shantaas sannadood inuu jaanisku inaga beerdaroobin haddii ilahay idhahda kolba ku wax qabanaya aanu idhahna hebelow adigu intii aanu ku dooranay waa ka gaabisay maanta waxaan rabnaa inaan hebel kala doorano bal inuu isaguna intuu tallaabada uu sii qaadayo oo sidaa de gaadhka looga hayo oo loo ilaaliyo ayaan anigu ku talin lahaa haddii ay tayda tahay aad baad umaadsan tahay senator deeqa kusoo dhawo adiguna baaqa u dambeeya bulshada ku maqlaysa ree kuwa muqdisho a wada joogtaan kuwa awdal ku nool waa maxa baaqaad u diraysa soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim aada umahadsan tahay intaanan baaqa u gelin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto walaashay sucaad waa run politishanka waa in la dhaloaba qabaaba hadduu wixii uu ballan qaaday ama loo doortay uu kasoo bixi waa in la dhaliilo waa qabaa tan in dalkii dhulkeenii iyo loo hadlo deegaankeenina waa waajib qof walba saaran laakiin markaad hadlaysid ma aha kama hadlayso qof wuxuu ku jiraa baarlamaankii waa inuu shuruucdii iyo resource sharingkii iyo waxyaabo badan oo gudihii waa inuu ugu jiraayuu ka warqabaa inaan dalkii lagu waxyeelaynin sadbursi lagu sameynin oo dadka qaar looga roonaanin waayo waad og tahay oo dowladdii dhexe marka shuruucda la sameynayo gobol walbana waa lagu saleeya waayo annaga isteejiyaan u qaybsannahay somalilan marka isteejiyadaas waxay ka tahay gooni oo nalama howlaheeda annaga ma faragashano badanaa laakiin markaad ku jirti baarlamaanka waa mas-uul waxaad ka tahay wixii deegaankaaga qaabilsan inaad ka hadashid waa runteed badanaa ma hadlaan laakiin waxay u badan yihiin shaqooyinkoodii inay ku dhex fuliyaan howlahoodii waayo social mediaha waa lagu kala badan yahay waa dhab laakiin inaad haddaad wasiir tahayna aad ku ilaaliso xuquuqdii beeshii iyo deegaankiiba inaad ku ilaaliso waa muhiim haddaa xildhibaan tahayna inaad ku ilaaliso waa muhiim qof walba meeshuu jooga hadduu ka ilaaliyo waxba ma xumaanayaan waana dabeecad ay leeyihin reerku maba hadlaan waa u badan yihiin meelay doonaan ha joogaan annaga qaybta naga maqan oon haddii aan u dhaadhaco baaqa waa qaybta naga maqan annaga waxa naga maqan barbagaanka uu naga maqan yahay in aan hadalno oon soo jeedino ama waxyaabaan hoos u leena aan kor u niraahno waa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay in unitygii hadda amaal sidaa sheegtay doorasha hadda lagu jiraa qofna waqti uma haayo waa in marka hadda annagana aan ka baxno iyaguna ay ka baxaan in horta la helo linki la helo linki haddaan la helin oon laisku xirnaanin ma dhaceyso in maxay aheeday aan ka gudubna xaaladahan maanta aan ku jirno
كانت مانت برنامج كان حتى إن عن كذا هذلنا سبحيركي بلشدي إيو إن أنا لجان قاعد نب إن بلشوين كي كله إن أنا هرمرينو أنا قا ديجان أهان ديجان برواق سنة إلى نسيء وحول بله لكن كم فائدة سنو وحن وقف فائدة سنة وأكل مقنان تان كلام مقنع وحوسو جدنا يا بلشدي مقلسة ينت مقلي دونتا waxaan soo jeedinayaa in maxayha bulshadan ay midoobaan u midoobaan sida uu horumarin lahaayeen deegaankoodi u midoobaan sidii ay quality ahaan xitaa dadka siyaasadda ku matay ay u diyaarsan u diyaar garoobi lahaayeen inta aan doorasho la gaarin in maxayhaaday in waxyaabaha dhismayaasha iyo deegaanadii in la horumariyo iyo waxan iyo Soomaaliland dadka joogana ay ka shaqeeyaan budget kaas iyo waayo income ka kasoo baxay goboladeena iyo waxna soo galaayo iskuma dhigmaan in iyada laftirkeeda laga shaqeeyo oo ay dadkiina helaan dib u dhiski helaan marka soo wax soo jeedinteen ugu weyn ma caawa wax kale ma aha waa in unity laga shaqeeyo oo guud ahaan meel walba joogan intay is abaabulaan unity la dhiso loo baraarugo sidii loo horumarin lahaa bulshada adiyad bal ma san tahay haday san jirin qof wax ku daraya mar suucaad iyo amal waxa ku daraysan miya jira de arinta ku dari laha faisal wad ma san tahay bismillaahir rahmaan rahiim arinta ugu muhiimsan imika waxa weey miidiyaha ayaa ah hubkii lagu dagaalamay maanta 2021 ka adduunyada miidiyaha ayaa ah waanad mahadsan tahay maanta chance kanad nasiisay halkii aynu ka bilaabi lahayn hadda halkan ay ka mid tahay qof walow inta sad afarteen ay imika halka ku wada jirnaa waxa jirta in abaar kubale yidii dundumu sameeya intu taag leeyahayna waa la arkay afarteen maanta halka ku jirnaa afar qaarad oo kala duwan baan kaga jirnaa ama afar wadan oo kala duwan baan maanta nahay moogta marka inagu halka aan ka bilowno miidiyaha ana kuma badnin waa run miidiyaha kuma badnin waad arkaysay maalin dhaweeyto wixii la inaga laha miidiyaha waad arkaysay anigu anuu Facebook live ka waa soo galay laakiin anuu waxaan ka hadlaa danaha gobolada aan ka imiday iyo dadka ayaan ka hadlaa siyaasadda aad ugu uma jecli sababtoo ah waxa weeyaan in golaha deegaanka ee imika Ilaahay wuxuu baraya horta inuu mid naga ka soo noqdo waa horeyna waanu dhig haddana waan leh kuwa maanta jooga sababtoo ah kuwii hore deegaanka haysan jiray maxay ahayd qushigoodii dhawaaqood xun inaguma soo dhacay kuwani imika iyagun baaba ishaystaba iyagun baaba kala dhamaanlo miidiyaasa u taagan waxaan leenahay unitka haddayna ummadi isku tiirsanayn waxba ma qaban karto isku tiirsanaanta qof walba halka ka bilaabo anigu inta igu meersanaan ka bilaabo adiga Faisal TV gan sii wad dhalinyarta soo casu siyaasiinta soo casu laftirkooda in ha ahaato muqdisho ha ahaato in hargeysa in amaan sidoo kale meel muhiim ay joogtaa aniga laftirkaygu waxaan imika qorshahan imika Turkiga aan u joogo waxaan rabaa bal wuxuun inay ka suurta galaan Ilaahay ka suurta galo qof walba meeshuu joogo aan ku fikirno gobolkeena iyo dadkeena isku xidhkoodi isku xidhkaan ay noo muhiimsan haddaynaan isku xidhnay oon kala tafaraaruqsanahay waxba ma qabsan karno ummad kala tafaraaruqsana wax ma guul ma gaadho dhibaatada kaliya in haysa dad wanaagsan oo mutacallimiina oo akhlaaq leh oo degan iyaynu nahay inama sharaf loo caaqila Ilaahay nasiye marwooy qaali uu nasiye meel kastoona duunka joogno waa la inaga tilmaamaa qofkeena ku jira laakiin gudaheenni baad moodaa in aan kala taadsanahay Ilaahay isku soo keejiyo waa bari khayr qabe rabbiga macbuudkii inaga gudaheena ay noo tusay intaanad xagga shisha u wara intaanan eegin inagu dhexdeena ubadkeena iyo aayaheena dambe aynu dib ugu jeesano aan wax wada qabsano aan isku xidhaano khayraadkeena aan la soo baxno Ilaahay nasii adba musta marwa amal ma ku daraysa aan saacad weyn ma way ma santay saacaday deeqab oo ma santay Faisal aan waxa nadir qaan aan waxa horta isku duubni yaa isku duubni wax ka wanaagsan horta ma jirto run ahaantii wuxuu isku duubni lagu waayna faraar horta lagu mixelo waxaanan aad iyo aad aan uga cudur daarnaya inaa dhibaatada in haysata ay tahay sida ay saacadiba sheegtay nin walba inuu meeshiisa ka dirir u yahay qofku haduu meeshiisa ka dirir u noqdana
adigu inta yar life kaagu yahay uun baad meeshaadi ka dirri kartaa laakiin waxaad ka tigi kartaa wax mustaqbal ka tigi kartaa wax aad dadkaagi ama aad uga tigi kartaa haba yaraatay ma jirto xaggan ina khayraadkeena la soo baxnaa rabaa inaan dib ugu yaro noqdo iscaad sheegtay waxa weeyaan inagu inagu nation dar awdalahaan khayraadkan rabna inaan la soo baxnaa maasha Allah dalkeenu waa dal barwaaqaysan laakiin anigu sidaan aaminsanahay xaggan ka taaganahay ma aaminsan inaan inagu shakhsiyan ama reer ahaan ama gobol ahaan aan la soo bixi karno khayraadkeena mar haddaan daa inaan ku jirno dalkii Soomaaliland sida ay Soomaaliland u horumarto ama xukuumadda kala dambeeyay ay qabsadaan inay u horumariyaan umbaynu horumari karnaa haddii dikado kale hadaan ka hadlo dikado uma maleynayo inay gaashiib iyo dad isku xigeen ay dhisi karaan dawladaha waaweyn ee dhaqaalaha haysta ayaaba sidaan maqli laga caawiya oo marka ay dikado dhisanayaan laga caawiya marka waxaan u babacdhigi karnaa maaha laakiin waxaan u babacdhigi karnaa in aan dawladdeenni Soomaaliland aan ku mushkareyno nidaano anagu haddaan nahay reer awdal haddii strategic kale ay tahay lugaya in laga dhigo deked waxa jira meena aan waxa la yidhi marka la strategic la sameeyo aan suuragal noqonayo in deked laga dhigo iyo meelo noqonayo ayaa jirta haddii suuragal tahay strategic lugaya in deked noqoto inaguna aynu contribution keenu ku darsano inaan dawladdeenni la hoos joogsano ku dhacdaa waxa la baahan tahay deked marka hore inaan research sameeyno weeyaan sida ay soo gaadhisaa nidaamka dow ilaahay u sameeyay ayaa ah meeshii uu ku dhalayay kalluunka kalluunku uu xanta dhiganayay ahay ilaahayna dad isaga kala badbaadinaya meelaha kale ee lagu kala wax lagu sameeyay marka waxaan odhan lahaa bal taasi research horta lagu sameeyay intaynaan dekadaasiba aynaan ku dhawaaqin horta bal research aan sameyno meeshaasi lugaya munaasib ma ku tahay dekad inaynu ka samaysano mise kuma aha way ku tahay marka la yidhaahdo waa inaad guuraabadeedii iyo ololaheegii iyadoo lala kaashanayo dowladda hay-adaha iyo cid kasta oo aynu dhaqaale ka helinaba waa inaynu ku aan halkaa ku guulnaa iyanay cidlay nagaga dhicin markii hore oo kale cidlay nagaga dhacday waxaynu nidhi dad iyo shicib ahaan baynu u samaysanaynaa tabarteeni iyo wixii aynu keenayna dee halkuu maray anugu ma garanayo dhexdaynu ku baabaayo baan malaynayaa wax kale oo hadal haya ma jirto taasina sidaasan ayaan iyadana odhan lahaa waxaasina waxay saaran tahay arrinkaasina wuxuu saaran yahay siyaasiyiinta gobolka awdal kasoo jeeda meeshay doonaan raa joogaan ayuu arrinkaasina saaran yahay gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliland jooga ayay arrinkaasi horumarinta gobolka ku saaran yahay waa airportka kaliya ee Soomaaliland wax uga soo degayeen lagana dhoofay lagana soconayay buu ahaa Hargeysa airport wuxuu xidhnaa berbera way xidhnay meel kasta oo Soomaaliland looga imanayo way xidhnay marka waddadii Soomaaliland loo soo maray sagaashameedihii ayay ahayd airportkeenaasi uu ahaa marka ilaahay ma qadarin inaan airportkeenii hore u marino oo fikirkaasi wax yeelo marka inaanu inagu jirin soomaalidu wax u sii jiro mu noqdo dowlad maanta sidaa uu jagada u yahay una jago u noqoni fikirkaasi marka ay naguma jirin markii dambe waxa la sameeyay remote kala bayd waa xoogaa walaal kala fududaaday dadkii ganacsatada iyo wax kala soo digay xoogaa cabaar walaal kala fududaaday haddana remote-ku weynaa Hargeysa ayaa la sameeyay cabaar uu sii socday uu sii socday remote kaasi ba midnahay haddii uu xoogaa la isu tagay in laga sameyn karo airportkaasi dib loo habeyn karo halkuu talkeenu ina dhigaba airportka in dib loo soo celiyo bishiiba haday doonto diyaaradaha kasoo degto sidii ugu dambeysay haddii la doono diyaaradaha wax keena ay noogu iman jireen hay noogu yimaadaan inagu waxa laga yaabaa inaan business noqono oo indhuhu inoo kala furmaano diyaarada aynu leenahay yimaadaan oo gobolada uu ka fulshaa inay yimaadaan baa dhici karta imika horta bal ha lagu dadaalo sidii airportkii loo soo celin lahaa laakiin inagu aan waxba haynin oo waxa ku bilownaa haynin inaan mar walba airportkii ka hadalno way yara adagtay iminkana waxaad moodaa airportkiin hare laga soo galay koornayaasha oo waxaad intaad airportka soo socotaa waa jago
oo ay marti noogu hayeen Marwa Amaal Xaji Axmed Miisan oo joogta magaalada Borama Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ka tirsan aqalka sare oo joogta magaalada Muqdisho sidoo kale xildhibaane Deeqa sidoo kale Suucaad Cabdi Faarax Abraar oo iyadana joogta ka tirsan xildhibaanada dalka Norway iminkana shaqo u joogta dalka Turkiga wixii talaya tusaalaha waxaad inoogu soo gaajin kartaan iro@gmail.com ida la cid doonis inay qayb ka noqoto barnaamijkan way u furan tahay gacmo furan ku soo dhawaada madaxda waxaan idin leenahay aad baad mahadsantiin adaan mudan salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam